بسم الله الرحمن الرحيم وبيحي او اذن كلا سو هادليا ان حرمتا لسعودكا دورشوينكا بونتلاند اما اي اس ار كا ان غار هان قيبتا ايغا دنبايسا waxaa weeye دبليو اس ار اما وومن سيتويشن روم او اه ان قيب غار اه او لوغو تالاغالاي اني لسعودتو تعديادا iyo xogaha ان كدنكا اه هاوينكا xilliga doorashada lagu dhex jiro maanta waa maalin doorasho waa 25kii May ee xarunta guud ahaan waa ESRK ama xarunta la socodka doorashooyinka ee xogaha soo dhacaya waxay ka imaanayaan ee observers ama kooxjoogtada bunso ay u dirtay meelaha kala duwan 398 ka polling station ayaa xogaha laga soo diraya ee waxa jira database ee iyo ee nambaro si gaar ah ay uga wici karaan dadweynuhu marka observers ka xogta ay soo diraan waxay ku soo dhacaysaa computerada gadaashayda ka muuqda ee taleefannada la soo wacay waxa ka jawaabaya gabdhaha gadaashayda fadhiya gabdhaha dhalinyara ah oo 30 ah ayaa loo toobaray ee xarunta la socodka doorashooyinka gaar ahaan 10 ka mid ah gabdhahaasi waxay ka shaqeynayaan oo iga dambeeya ee xarunta la socodka doorashooyinka ee qaybta haweenka oo ah WSR ka oo ay interview sameysay sanadka 2023 saddexdi degmada waan ka sameeyay haddana waan sameeyay mar labaad marka gabdhaha codayaasha ah iyo kuwa loo codeynayo intuba wixii ay dareemaan oo ah ama tacadiya ama xadgudub ah oo doorashada ku saabsan ayay soo gudbinayaan gabdhaha iga dambeeya ayaana cabashadooda ka jawaabaya booliskii baa jooga wasaaradihii baa jooga tibek baa joogta bunsa joogta iyo xafiiska xuquuqul insaanka oo loo gudbinaya wuxuu u baahan degdeg in looga jawaabo xogtan WSR ku ururinayo iyadoo robot ay soo bixi doonta si wax looga barto insha Allah hadii la haydmo aad baa maasantay magacaygu Saad Yusuf Cabdi waxa ka tirsanahay shaqaalaha xarunta dhaqdhaqaaqa la socodka doorashooyinka ee Puntland oo maanta oo 25kii bisha ka bilowday waxaan ka shaqeynaynaa oo target ka saaraynaa marka laga soo tago xarunta guud ee dhaqdhaqaaqa doorashada ee habka ay ku socoto qaybta haweenka oo aan riboodyo iyo warbixino kala duwan ka diyaarinaynay in caqabadaha haweenka ee soo wajaha waqtiga doorashada socota aniga magacaygu waxa la dhahaa Burhaana Maxamed Cali Burhaana Xaashi maanta waxaan joognaa xarunta la socodka doorashooyinka Puntland ee degmooyinkan maanta doorashada ka dhacaysay asnaad degmooyinka tagen intii hartay maanta lagu qabanayay midna way hartay insha Allah waxaan ka shaqeynayaa waliba qaybta aniga waxaan ka shaqeynayay ii khaaska qaybta dumarka women situation room WCR ka meel kala duwan baan ka soo wacayay xog kasta aan helnaa waa ribood gareynayna waxaan gaarsiinayna cidda ay qusayso oo naga sareyso dhammaan aan ka mid ahaa shaqaalayaashii hore ka shaqeeyay WCR ka maanta qaybta san jooga waliba qaybta communication ka wallahi si fiican shaqada u socotaa markii aan de kiisku waa meel kusheeyay doorasho ka dhacayso oo qof iyo cod wax walba iman karaan laakiin waxaan moodaa in tii hore tan ka bidsan tahay oo hadda wax dhibaato ah ma maqal laakiin waxa ay rakaadi wixii booliska booliska la xiriirna wixii tiibiga tiib baa gudbina wixii bunsa anaga dhameyna shaqo si fiican buu socotaa maasha Allah waxaan rajaynayaa in doorashada si fiican ay noogu soo dhamaato ee kolay caqabado waaweyn oo lala yaabo oo mucjisaad ah weli ma dhicin waxyaabo iska yar yar oo kadib oo la xaliyay bay ahaayeen waxaan rajaynayaa Ilaahay si nabad ah inuu noogu dhameeyo aniga Saad ahaan markii ugu horeysay aan ka shaqeeyo barnaamijkan doorashada saas ay tahay tababaradii nan siiyay trainingkii maalmaha noo socday waxa caqabada oo arrinta naga soo wajahay ma lahan hawshii si habsami leh oo qurux badan ay noogu socotaa waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed khaasatan reer Puntland oo talaabo horumar ah oo qudeyshada maanta sameeyay waxaan ilaahay ka rajaynaynaa in Soomaaliya inteeda kalena ay waddada anagu marnay maraan insha Allah oo ilaa heer madaxweyne waxaan ku dhaa lagu doorto rabitaan shacab insha Allah buul baan rajaynayaa dhammaan